maayarka degmada Laascaan oo maalmihii ugu dambeeyay ku maqnaa hawlo shaqo ayaa si balaaran loogu soo dhaweeyay magaalada Laascaan. Warbixinta muurtaas ku saabsan waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Axmed Jaamac. Wafti uu hoggaaminayo maayarka degmada Laascaan Cismaan Salaban Jaamac oo maalmihii u dambeeyay safar shaqo ugu maqnaa magaalada Hargeysa, soo dhaweynta loo sameeyay duqa degmada Laascaan waxaana ka qayb qaadanayay ururada haweenka qaal xildhibaanada golaha deegaanka iyo bulshada qaybaha kala gedisan. Waxaana maayarka laga hortagay dowladka uu qooyay ee magaalada Laascaan soo dhaweyn kadib waxaa la hadlay saxaafadda odayaal waxgarad haween iyo xildhibaanada golaha deegaanka oo markaasi ka qayb qaadanayay soo dhaweynta maayarka degmada Laascaan. Halka waxaan ku soo dhaweynaynaa maayarkii degmada Laascaan oo ka yimi Hargeysa baga ku maqnaa. Haddaanu nahay degmada Laascaan iyo gobolka Laascaan ba gobolka Soolba, cuqaal iyo waxgarad iyo haween iyo dhalinyaro iyo saxaafad iyo dhammaan goliyi deegaanka iyo heer gobol iyo heer degmada waxaanu dabcaa u taagaynaa taageerada maayarka Laascaan. Haddaanu nahay dadweynaha, hay-adaha dowladda, cuqaasha dhammaantay waxaan iskugu soo baxnay taageerada Cismaan Salaban Jaamac oo ah maayarkii koowaad ee gobolka Sool wax shaqo ka qabta lambar wan u ah aadi maayarka. Waxaanu ku soo dhaweynay waxqabadkii uu ka muujiyey degmada Laascaan isaga iyo golihiisa deegaanka muddadii uu maayarka ka ahaa. Waanuna ugu hambalyaynaynaa, waxaanu la leenahay hala la shaqeeyo, ha la taageero. Waxaan beryahan maqlayay oo macnahan ii muuqatay waxaa jira bulshada ku nool gobolka Sool waxay isugu jiraan laba qaybood, qayb ku faraxsan oo diyaar u ah waxqabadka iyo horumarka gobolka ama gobolka ha joogeen ama meelo kale ha joogeen, iyo qayb ka xun inuu gobolku horumaro oo uu waxqabsado. Waxaan leeyahay intii la shaqeyn jirtayna la shaqeeya kuwa maxaa ku dhahdaa ka xun horumarka iyo waxqabadka degmada ama gobolkana. Waxaanu leenahay gobolkiina ayaad wax ku tihiin. Maanta waxaan soo dhaweynaynay annagoo ah golihii deegaanka iyo dadweynihii degmada Laascaan maayarkii golaha deegaanka oo ahaa maayarkii uu waxqabadka badnaa degmadana, sida kalsoonida ee hagar la-aanta ugu shaqeeyay. Waxaanu leenahay waxaanu aad iyo aad u taageersanahay safarkii maayarku ugu baxay Hargeysa, waxqabadadii uu ka soo hadlay iyo waxyaabihii dhammaan uu codsigiisii ku joogay. Waxaanu dowladda dhexe ka codsanaa inay si hagar la-aan wax uga qabato. Waa dadweynihii hore loo doortay inaad maantan halkan soo tubtaan, wadidan idinka filnaa aad iyo aad baad mahadsantihiin iyo qalyaha saxaafadda. Intaa kadib aanu Hargeysa muddo ku maqnaa, haddaan Hargeysa ku maqnaana maanta waan idiin yimi. Dowladdu way usoo jeedaa hadda gobolka, waxyaalo badan baa laga qaban doonaa oo loo soo jeestay qoraalkii aanu geynay, waana laga qabtay. Dowladdu way usoo jeedaa sanadka cusub in wadooyin badan laga qabto, adiga magac daraysay magaceedii wadooyin waa la qaban doonaa. Layrkii waa lasoo kordhiyey oo lixdan haddaynu haysanay in 300 lay lagu daraa loo ogolaaday. Waxaan idiin sheegayaa waxqabadka sanadka, ma haddaana waxa iska le ilaahay kasoo kowna madaxweynaha Jubbuud Soomaaliland aad buu soo jeeda gobollo. Soo dhaweyn kadib waxaa loo soo gudbiyey gudaha magaalada Laascaan iyadana ay horkacayeen gaadiid aad u fara badan oo markaasi lagu sharaxay sawirka maayarka iyo caleemo qoyan. Waxaana lagu soo wareejiyey wadooyinka halbowlaha ee magaalada Laascaan iyadana la arkayay dadweynaha aad u tiro badan oo caleemo qoyan la dhex taagan wadooyinka. Isku soo wadooda soo dhaweyntan ayaa noqonaysa abi soo dhaweyntii ugu ballaaneed oo loo sameeyo mas-uul ka tirsan dowladda hoose Maxamed Axmed Jaamac, muqbaayaha caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Laascaan.